hidi somala is qabqab siga kabaha khilaaf kiya muran kadaf dalkeenu qani weyo khayraad ka kudugan ban allayle qodan lahayn waxaan la qiyaasi karin macdanta ku qarsoon dhulkiyo khayraadka badaha ku jira qudarta beeraha ka baxday inta wabiyada qulqula dalkeennu waa dal qaaliyo hodano quruxsano dalxiis xaggii loo qabtaba naftu ku qancayso oo indhuhu ku qaboobayaane dad quwad badan baynu nahay kartiisiyay qaadiro markay wax qabsoo dhahan qaayiba markii baynu nahay dad qaayo badan laho quruux iyo sharaaf laho qiimo ku leh adduunka iyo qaaradda afrikaynu nahay ummad qalbi wanaagsano qowliyo hadal fiicano markay khalad galaan saxo isqabta baynu nahay dhabtii qaran baynu nahay qabiye hasare laho qadarin badan loo hayo geeska afrika ku qoran quruxda dhulkeenna tala indhihi mar arkee qabtaa walleele qushuuca oo qalbiga kubahaysay aabid nabaddu waa wax qaaliye dad yahowyaynaan qaribin noloshay qayb weyn kate ilaali qof kastow nabadda la'aanteed qaxaar iyo khasaariyo waa dhibe dadkaygow qof yaariyo qof weyn haddaan gacmahays qabsano horumar toosano quman nolol qurux loo hagaagsan ayaan wada qaadan lahayn ayaan isla qaadan lahayn soomaalay qoys baynu nahay qudho keliyaynu nahay qabiilkiya dhaafahoy qabyaaladda baase jan qaranka ina deeqaye qaranka ina deeqaye qaranka ina deeqaye farmaajo gurigiisa in gaba guri kala wax ma taana gurigaaba naga soo gaar war naga soo gaar war soomaali baabaaday soomaali calwaq waa baabaaday dadka ku nool magaalada ceelwaaq ee gobolka gedo ayaa ku waabariistay murugo iyo tiraanyo ka dhalatay dad lagu xasuuqay duleedka magaalada bulshada magaalada ceelwaaq iyo marxuumkii ugu dambeeyey ee laga soo helo hog ay ku aaseen ciidamada kenya ayaa meydkiisa saaka la soo gaarsiiyey gudaha magaalada ceelwaaq meydka marxuumkan ayaa waxaa ka muuqanayay rasaas daran oo madaxa ka haleeshay waxa uuna ka mid ahaa marxuumkan afar qof oo ay nolosha ku kaxaysteen ciidamada kenya marka laga tago dadkii ay deegaanka yoodo ku xasuuqeen qaar ka mid a ehelada dadkii lagu xasuuqay duleedka ceelwaaq ayaa fariin tiiraanyale u diray dowladda soomaaliya waxaa weeye waa burcad midda dalka usoo duushay waa ayaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaanimadooda ayay fiican tahay baan ahayn waxaa weeye dowladda kenya lagu sheegahayo waxay nagu waddaa inay dadka naga iibsato layn way ka baxday bad iyo berriba waa dadna yeeshay dowladda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya hanoo caddayna madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid meyka kasoo ay joogaan waxaan u sheegaynaa wixii yaalla waxay indhaha ku hayaan weye falastiin waan ka darannahay waadna arkaysaan gumaad aan geeda noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa ari goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay meydkaas u keennay allaha u naxariista cabdulaahi warsamo ama ila celin waxaan u keennay halkaas
عدين إسلام كعالم مسلم إن أنا لا أرك وعاد شيء إذا ما ذكينا وصبر رعض وكس أودي شون كما هين مرحون كاس إلهي بقى نجرا ونقنا سياسة مجلين الله ونحرست وأنت اللي يروح الله باتن جرد أو حول جرد أو طول الجبل دجن أو عدين هنا وإلهي نبيهم بدنا أكتاج نكت وابرجة ترى الصباح يطول ده ويرتي حبض ورئيسين وعكود عند عبد الله ورسما أبين أبيس يو لمن نوكر أو اللي يرانا واقف دوبته وأيدو جبسي وقرب دوب حتى يلتك سدح جاريه ينوتين وعند ما ديف أو كي وعدين ميكر وعن كسر غاني 8 كيلو متر مال وجرتا إن قلها كيو أو جد كأنه جو مركل وبا حماش اللي يراها إن حدود كيو 8 كيلو متر ماشي اللي راه اللي بورا كسر غاني أنا أبتهين أو أيق أو موت كسر راح مال تاي ودلين هو كرو مساكين وشنجيرة إن جد دلين هذا كور وأبتهين بوسر وأبتهين مال وبفعلون طوانا مال دلين وعاوية وانا بنايستي إنا جهادنا شركتي هرمود كوي كدلين وأكتنا برحانا سوديقيني إنا جهادنا لدير نوحنين نوبنان مالي أنيقو حالي إلا هداد غنا أبايلة علمي ويل كدن كان عبير واحي كونسي قالبغل لحي طمانكي رباكم إيه لحي طمانكي وحيد دي لويل أني عنا لي قالا كدش بمسال حد أنا شالي يوي تاريخ دهي طواني لباتني سده بش سيغالات ويل كلاوير واحد دلين كي إذا شويل كلاوين وانتا غيروان دلين ومرينا حسوه غواس عدى المركة واح بيش سيلا لانتا لقالي سيدو ديقار قودا عي العدى وحسوه هورو كانت وقتا لقالي نقول لها حسوه وبدو صلوه عليها بيش قولك قدد دكتا ومغليسا بيتكي وكاس بيتكي وكاس فرباشا هل أبي زار ماما أبي ولا تي أسر ولا تي أنا هم عوالي أربع بعيا كم أنت بين هايو وإذا سجار وإذا كان أربع سنوات وإذا بلا كي أبي زار وإذا بلا جد كوجي رو أمريكا أو حبة تري وإذا حبة نبغي زارية بلا الله يكذب وين في هايو أو جد كوجي رو وأكون تري مهيا أنا ما إن عكلا قدوميها الدقمة علواق أي شيئين إذا ماذا فلك هسيق يستي أيهين كواس الشرعي دراء أسوق علي دالك وانا هين أميسون تشوكتا نكا ميزك أنا شلي قلبتي أيال لصوهلي شلي قلبتي بار لصوهلي سدح غفو كلنا ومغيب دولة كينيا نوالو داقني عدي جيستين وغشيقني وحالكو لرني شلي مدح دي الدقمة علوة كينيا أي غردن أما ملتيري هالنقضة أما مامول هالنقضة أنت بابا الله كلاني وحانوشي نسيت دات كلو اللاي داتنا إن اللاي داتنا أي مقايهين هنا يتنتاني كلانا ورويني duqeymaha iyo weerarada ugu badan ee dawladda Kenya ka fulisa gobolka Gedo waxay ka dhacaan duuleedka degmada Ceelwaaq waxana inta badan lagu laayaa dad xoolo dhaqata kuwa aroos ku jira ayay ahayd horaantii sanadkan markii ay diyaaradaha Kenya ku duqeyeen duuleedka Ceelwaaq Mawlid Jamac Farax Mawlid Galwaaq warbaahinta Shabeelle magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo tartanka general daawud wuxuu kamid yahay tartamada sanadlaha ee uu qabtay xirirka Soomaaliyeed ee kubada cagta waxa lagu maamusa allah uu naxariistay general daawud abdullah xirsi waxa qaban qaabadiisa inta badan iskaleetaliska ciidanka xogga dalka munaasabadii oo dal looga qaaday koobkan ee maanta lagu qabtay garoonka ciyaaraha muqdisho waxa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qadiija maxamed diriye iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xasan amar dambe
labada kooxood ee lagu kala magacaabo horseedo ciidanka xoogga dalka ah iyo heegan oo ah kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa munaasabadda furitaanka nasiib u yeeshay ee tartanka in lagu rogo. waqtigii loogu talagalay ciyaarta waxay ku dhammaatay 2-2 oo kooxda ciidanka xoogga dalka horseed ay kaga adkaatay dhiggeeda heegan. wasiir khadiija maxamed diiriye oo gudaha garoonka warfadeenka dalka kula hadashay ayaa sheegtay in maanta laga bilaabo ay u fasaxan yihiin taageerayaasha iyagu daneeya tartamada kala duwan ee dalka lagu qabto inay ciyaaraha ku daawadaan garoonka ciyaaraha muqdisho oo tan iyo markii dib loo soo celiyay aysan taageerayaasha gudaha garoonka gelin. maanta sida aan horeba u ogeydeen waxaa garoonka ciyaaraha muqdisho stadium ka furmay horyaalkii ugu horreeyey burburkii kadib oo lagu qabto jeneraal daa'uud 2020-ka oo ay maanta labada koox oo isku aadka kooxaha heegan iyo horseed ay halkan ku cayaarayaan. war saxaafadeedkan gaarka ah waxaan u qabanayaa anigoo og ka wasiir dhallinyaro sport Soomaaliyeed ahaan, gaar ahaan marka aan ka hadlayo caasimadda dalka, gobolka Banaadir, mujtamaca ku nool in ay dad 3 milyan gaaraa yihiin, anigoo og mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan in 75% ay dhallinyaro yihiin, anigoo og cayaaraha sportiga sida ay xiiso ugu qabaan iyo soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed oo ah garoonkani uu yahay qalbigii dadka Soomaaliyeed, sida Wembley ay u tahay qalbigii UK, anigoo og hiwaayadda gaarka ah oo kubadda cagta in aad da'yarteennu u xiiseeyaan. intaasoo dhan waxaa dheeri ka ah laga bilaabo marka maanta mudane guddoomiye taliska ciidanka booliska marka lagu qabanayo garoonkan waa u fasax daa'irta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, lacagna ma qaadin. marka iyadoo amnigana la sugayo ayayna haddii allaha ogolaado ay soo geli doonaan. marka si gaar ah ayaan warka saxaafadeedkan waxaanu gudbinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed maanta kadib ay taas ogaadaan. maxamed shuuriya nuur, universal tv, muqdisho.